magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa aad looga isticmaalaa cunista cuntada baalka leh, taasoo aad ugu fiican caafimaadka isla markaana kor u qaada miisaanka qofka, sida Star TV u sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco. Haddaba, shirkadda Magan Food Complex oo ah shirkado qaybo badan ku leh gobollada Soomaaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco u fududeysay inay helaan cunnada baalka leh oo nooc walba leh, isla markaana ay isticmaali karaan saddexda waqti. Sida uu telefishinka Star TV u sharaxay mulkiilaha shirkadda Magan Food Complex, Cabdiqaadir Nuux Baxnaan: sid arkaysid, product-gaygu waa product aad iyo aad u unique ah oo maskax cusub oo hadda la aasaasay ah. Marka product-gaygii markii dadkii si isku mid u soo wada dhaweeyeen, waxa qasab noqotay inaanu bulshada qolo walba meeshooda ugu tagno, magaalo magaalo, gobol gobol, tuulo tuulo. Markaasaa ka waynaga Burco wada joogna, customer-iskii dawad wareysan doontaa. Aad bay dadkii ugu riyaaqeen caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, dee si walba. Oo dee product-gan waa product wadankeenna waxyaabihi ka soo baxay oo la farsameeyey, oo waa shay availability oo wadankii laga helayo, waana shay dadkii ay awoodayaan oo ay iibsan karayaan. Oo wixii product-gii mar haddaan dibadda laga keeno, noon cashuur iyo nool iyo waxba toona aanay ku dhicin, waa shay dadku ay awoodayaan inay purchase ku sameeyaan, ay iibsadaan. Marka dadka waxaanu la shaqaynaa householdiska, guryaha, xaasaska, sida quraacdii, qadadii, cashadii, intiiba waanu soo saarnaa. Berigii aanu kulannay dee budun wadnay, laakiin hadda shuuro iyo maashaali iyo boorash iyo calafkii xoolaha, waxyaabahaasaan soo kordhinay. Marka dadka waxay subaxii isticmaalaan budada, qadadii waxay isticmaalaan shuurada, cashadii waxay isticmaalaan maashaalida, sidoo kale xoolihiina waxaan ugu talagalnay baalkii oo product-ga wadankeenna ah laga sameeyey oo la farsameeyey, la nadiifiyey oo la daqiijiyey, oo ingredientska iyo nafaqeynta xoolaha wax alla wixii ku aasaasi ah lagu daray aanu sameynay, inu package garaynay, oonu Burco keennay, Wajaale geynay, Hargeysa keennay. Marka hadda aad iyo aad baad u mahadsantay macaamiisha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay oo ay ka qayb qaataan cuntadan baalka leh sida ay u isticmaali lahaayeen, waayo waxay ilaalinaysaa caafimaadkooda ilaalinaysaa. Waa cunto nafaqeysan oo wadankeenni kasoo baxday, oo cuntadii wadanka ah, wax dabad laga keenay maaha. Waan soo dhaweynaa macaamiisheeda markasta. Waxaan heegan u nahay inaan kastamarkayga soo dhaweyno oo cuntada fiican ee wadanka kasoo baxday aan ka iibino, oo iyaguna nala ogaadaan cuntada wadanka. Qaar ka mid a macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Magan Food Complex ayaa shirkaddani ku ammaanay inay dadweynaha gobolka Togdheer u fududeysay inay si fudud u helaan cunto isku dheeli tiran, isla markaana kor u qaada habka difaaca jirka. Aad iyo aad baan ayaan ugu riyey, ila waan iskaga gartay intii baan noolaaday. Waa cunto heer sara oo baal leeya weeye. Labada waqtiba iyadaan cunaa, subaxii sida shuuradaan u cabbaa, habeenkiina waan ku cashaya. Marka aad iyo aad baan shirkadda ayaan cuntada baalleyda ay keento in iskaga gartay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa dadka macaanka leh ee sidaydoo kale uu macaanku hayo, war inaa waxa macaan ka tagtaan oo cuntada baal kale cuntaan. Macaan baan lahay horta, 9 sano ayuu yahay macaanku. Waxa weeye intii aan cuntada baal kale cunay iyo nimankaasi shirkadaasi cuntadeeda aan cunay, aad iyo aad baan iska gartay. Waxa weeye shirkadana waxa weeye shirkad wanaagsan oo Ilaahay dadka u soo diray, oo ciiddeedii hooyo eeshkii nooga beertay, dabadna makiinadii noo gelisay, noo shiido, noo warshadaysay. Waan soo dhaweynaynaa imika intii ay shirkadaasi soconaysay. Macmiil baan halkaa ahaa, baastadii iyo bariiskii waan iska daayey. Marka laga tegi waayo waxaan ku soo daraa in hilib aan markan ayaama joogaan cuno, 3 waqtiba iyadaan cunaa, waan ku raynay. Maamulaha dugsiga barashada culumta caafimaadka Dr. Yuusuf Faadumo Cismaan ayaa hooyooyinka gobolka Togdheer iyo hooyooyinka kale ee Soomaalilandba kula talisay inay caruurtooda baraan, isla markaana ugu dadaalaan cunista cuntada baalka leh. Wallahi fariinta aan u diray hooyooyinka waxa weeyaan inay ka fikiraan caafimaadka iyo koritaanka caruurtooda. Waxay caruurtooda siinayeen inuu yahay waxay ka baaraandegeen
وعي عاد وقفير صدين بريز عرور ما كريو رودي عرور ما كريسو لحوح عرور ما كريسو عرور توح كريه عنده سدال تران أو مستحيل يجسمين بقى يكران يعني كم ديهن عامو يعني كم ديهن بروتينكو يعني كم ته عنده بالكلي والله سيو قصو قادو كلي صار توح إنه غنم عنده قلي دول الشيء ذي هل كبريز كهدي لوجو بدلو عاد بيوم فعسا أحمد داهر نوح نصبك ستار تي في مقالة برعاية حرنتو قبل كتقدر